kulanti wacan wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada warbixinada kala duwana oo xilliyadan oo kale aad ka daawan jirteen page-ka YouTube-ka caasimadda Journal waxaynu wax ka eegi doonaa Soomaaliland oo ka hadashay ergada u dirtay magaalada Garoowe ee hadashay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool Madaxweynaha Soomaaliland ayaa soo saartay war saxaafadeed ay uga hadlayso xaaladii ugu dambeeyay ee dagaalka u dhaxeeya iyada iyo Puntland waxayna dafirtay eedeyn loo soo jeediyay oo ku saleysnaa in xubno ka tirsan saaxiibada madaxweynaha Soomaaliland loo diray magaalada Garoowe si ay nabad ugu raadiyaan si ay nabad raadin halkaasii uga sameeyaan war saxaafadeedkan oo nuqul kamid ay heshay page-ka YouTube-ka caasimadda Journal ergadii Garoowe tagtay waxay ahaayeen erga iskood isku xilqaamay xabba joojin martiqaadna ka helay dhigooda Garoowe oo horey u yimid Soomaaliland ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland war saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Soomaaliland ay aqbashay nabadda iyo daris wanaaga kana aqbashay beesha caalamka iyo wadamada jaarka la Soomaaliya balse aan la cadeynin waxaa loola jeedo aqbalaadda dhinaca nabadda dabaaldegyadii munaasabadii 26kii Juun ee 2018 ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shirka gudoonka guurtida wakiiladu waxa ay ku cadeeyeen in Soomaaliland ay diyaar u tahay xabba joojin xukuumadda Soomaaliland waxay hore u aqbashay soo jeedinta qaramada midoobay ee beesha caalamka ee xabba joojinta dagaalka Tukaraq sida ku xusan warkan waxa ay Soomaaliland ay ku doodaysaa in ay leedahay Tukaraq iyo Sool dhulkeeda 70 kilometir uu ka maqan yahay balse ay diyaar u tahay wadahadal iyo nabad lagu raadiyo waxaana muuqata in arintaasi ay tahay mid Soomaaliland ay ku doonayso in dhulka ka maqan ay markaasi ku soo qabsato iyadoo dhulkii 70 kilometir gudaha looga jiro laguna dagaalamayo xaalkeedana uu wili yahay mid aan sahlanayn ayaa haddana Soomaaliland waxa ay sheegtay in ay doonayso in xuduudaha ka maqan ay gacanta ku soo dhigto ayna ilaaliso nabadgelyada xuduudaha Soomaaliland nuqulkan la soo saaray ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli madax waxaana Puntland Abdiwali Maxamed Cali Gaas oo maanta ka sheegay magaalada Brussels in Muuse Biixi ciidamadiisa lagu celin doono oo kaliya xabad iyagoona masuuliyadda dusha ay saaran doonaan madaxweynaha Soomaaliland iyo saraakiisha ciidanka Soomaaliland ee horkacaya dagaalka lagu soo qaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool intaas ayaan hadda wadayaal ku soo gabagabeynna warbixintii aynu kaga hadlinay Soomaaliland oo ka hadashay ergadii markaasi tagtay magaalada Garoowe kana hadashay dagaaladii ugu dambeeyay ee deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool daawadayaasha ku cusub page-keena YouTube-ka caasimadda Journal waxaan ka codsanaynaa in ay subscribe like share ay siiyaan si wararkeena iyo warbixinadeena dambe ay u helaan ulana wadaagaan asxaabtooda kale